xuquuqda deegaanka matalaadooda intaba geed kasta iyo golo kasta waanu la taagnayn, laakiin waxaanu weyni cid naga hoos qaadaan weyni hadalka dul istaagi maayaanu. Haddii laga waayo deegaanku codka sagaale, dibna waa isku noqonaa meesha codka maraynaan. Xildhibaan Nuuradiin Axmed Dayib iyo xildhibaan Cabdixakiin Cumar Faarax Budeeye oo ka kala tirsan labada gola baarlamaan ee guurtida wakiilada oo warbaahinta kula hadlay xaaluta aqalka baarlamaanka Soomaaliland waxay ka dayriyeen xaaladda nololeed ee deegaanka ay kasoo jeedaan ee Buuhoolde. Waxayna sheegeen in xukuumadda Soomaaliland ay ka furaysatay dhegaha baahiyaha dadka deegaankaasi, waxayna ku hanjabeen inay codka deegaankaasi la tegi doonaan meesha ay dantooda ka arkaan. Xildhibaanada oo amuurahaasi amuuro kale ka hadlaya waxaa ka mid ah hadalladoodii. Run ahaantii deegaanadii aanu ka soo jeednay ee constituency-geyga ahaa waxaa ka jirtay ama aanu soo aragnay abaar baahsan oo runtii u baahan ka warqabkeeda iyo la socodkeeda. Halkan waxaanu joognaa ama shakhsiyan markaan anigu ka Nuuradiin ahaan muddo sanad iyo shan bilood meelahaas baan ku suganahay ama ka mid ahaanshaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Muddadaas waxaanu geed gaaban iyo geed dheer mid kasta u kornay xaaladda deegaanka, albaab kasta oo ay ku xidhanto aan u garaacnay. Run ahaantii ka xildhibaan ahaan waxaanu aaminsannahay maanta inaanan waxba hakranin, wax hakrasho ah inaan inagu jirin. Deegaankii aanu ka nimid wayna soo direen, waxay noo soo direen Soomaaliland wixii deegaanka kaga maqnaa inaanu ka raadino. Waxaan rabaa inaan maanta halkan idinka caddeeyo muddadaa sanadka iyo shanta bilooda xuquuqda deegaanka matalaadooda intaba geed kasta iyo golo kasta waanu la taagnayn, laakiin waxaanu weyni cid naga hoos qaadaan weyni. Waxaan rabaa markaa inaan u caddeeyo maanta halkan bulshadii aanu ka soo jeednay iyo deegaanka gobolka Buuhoodle, haddii aadna soo dirteen oo ceelalyo noo soo dirteen, ceelalyadii aad noo soo dirteen waxba idinkama hayno. Waxaa muddo badan lagu soo celceliyay xildhibaanadu maxay u hadli waayeen oo deegaanka ugu hadli waayeen. Qofku marka uu shaqo hayee shaqo ku jiro, shaqadaasu inta ay dhinac un u dhacaso dee hadal ma leh, laakiin marka shaqadu soo dhammaato ama wixii aad ka samirto ama aad waxweye gacanta ku soo dhigto unbay hadal leedahay. Anagu maanta waxaanu idin caddaynanaa haddii aadna dirteen oo aad ceelalyo noo dirteen, ceelalyadii aad noo dirteen waxba idinkama hayno. Maadaama saas ay jirtay deegaan ahaan hadalka lama dul istaago. Wuud Buuhoodle markii la ahaa degmada Wuud, matalaad bay ku lahayd xukuumadda iyo golayaashaba, kuwa dambena waa ku yeeshay. Markii aanu codka helay ee codka aanan cidna ka baryahan aanu helay ee aanu codkay ku soo baxnay ee golo degaan lagu doortay oo Buuhoodle ah oo lagu doortay baarlamaankii oo xildhibaanka dhinacaasa ka soo baxay oo 12-kii deegaanka ahaa Buuhoodle ka soo baxay, lixna ay Wuud qaatay, shanna ay Qorlugu qaatay, 12-ka mudan ay ka soo baxeen iyo kii baarlamaanka idinka dhinac taagan golaha wakiilada ahaa. Deegaanka markii ay codka rideen oo soo baxeen codkoodii isku muujiyeen, xukuumaddii dhexe waxay kale xukuumaddii sare waxay ku lahayeen bay ka waayeen xaqna may noqon. Qodobkaas u taagan waxaa weeye ma matali karo dhinac cod lahayn ummadda Buuhoodle, waxaa matali kara oo kaliya nin codle. Xaqna maaha inaan cod lahayn u taliyo ummad cod leh. Shalay waxaan ku soo baxay codkaygii, xukuumadda sare waxaan doonayaa inay codkayga kaga fadhistaan, laakiin wasiir caagli inuu xukuumadda doonaya oo deegaanka Buuhoodle inaan matala, codka nin kale baa matala, nin kale ma matali karo. Iyadoo taasi jirto, agaasi baan ku lahayn deegaanka Wuud mag la yaado xukuumadda, hal agaasi baan ku lahayn ilaa xilligii Siilaanyo markii Muuse Biixi dalka yimid, Muuse yimid ayaa xilka laga qaaday codkan hela. Ninba wuxuu wargeeyay oo dalatii miyuu kaga dara codkii aanu helay, halkaanu lahayn wasiir buu helayaa deegaankani, ma agaasimahayagii baanu weyni aan
hadithaasi ay dhacdo xukuumadda ay ka dhacdo ninka socodkiisa isagaale deegaanka aan u talino sharci codka anaga ku soo saarnay oo u kaambagaraynay oo galay oo nidi waa kulmiyaynu nahay oo nidi xukuumad baynu la talineynaa oo nidi xukuumadda waxay siinaysaa oo ku soo baxnay oo kana kulmiya ku soo saarnay oo kuwo kale kulmiya ku soo saarnay haddaanu ka weyno xukuumadda wixii aan ku lahayn ee buuhooda ku lahaa waliba deegaankana gaar ahaan inuu helo uurna weesho haddii laga waayo hadalka dul istaagi maayo anigu haddii laga waayo deegaanka codkiisa sagaale dibna waa isku noqonaa meesha codka maraynaan waa inalagu qiibo waa dhamaysta warkiga degdegin adigii wariyey warkiga dhamaysto taas qodobkaas waa taas maadaama taasi ay jirto tagsiima laal ma jirto xaashiyaha iyagu dhan sbiika galaan yaa adil xaashiyaha iyagu dhan sbiika madaxtooyaday galeen mar maaho laba maaha anaga waa dhiibay ninkana waa dhiibay cusub dhaada isna hadda ay la cusbooataa dhow soo kahor ka horiya waraaqaa dhiibay allah deegaanka madaradaanu ku leenahay dee wax loo ada wax loo qabto lakiin waxaan leeyahay haddaa wax laga qaban hore codkaa nagu soo haagina kuwii codkooda aan ku qasaarnay ee aan codkii aan wax kaga weynay warsame siciid cali wararka warbaahinta s b c magaalada hargeysa ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee trifree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil howlfudaydyahaaga maaliyadeed